igoboleelkana fros ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan somaalia icaalamkatl ugu horeyn dawad ayaal aynu ku bilowna taliska guud ee ciidanka booliska puntland ayaa bandow kusoo rogay guud ahaan maamulkaasi gaar ahaan inta ay socoto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulkaasi puntland afayeenka ciidanka booliska maamul goboleedkaasi puntland oo lagu magacaabo gaashaanla sare xasan cabdulaahi maxamed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey go-aanka ay soo saareen oo la xidhiidha amniga doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya maamulkaasi puntland gaashaanla sare xasan cabdulaahi maxamed ayaa sheegay in la joojiyay dhammaan isku socodka gaadiidka deegaanada puntland sababo la xidhiidha habsama u socodka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo maalinkaa shan iyo labaatanka bisha ee foday nagu soohaya ka bilaabmi doona guud ahaan duwlad goboleedkaasi puntland aliska ciidanka booliska puntland waxauu ku wargelinhayaa dadweynaha reer puntland in la joojiyey isku socodka gaadiidka guud ahaan gobolada puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa lagu yidhi afhayeenka ciidanka booliska puntland warka uu soo saaray afhayeenka ayaa xusay in bandoogaasi uu bilaamayo afar iyo labaatanka bisha isla markaasna uu socon doono ilaa iyo lix iyo labaatanka bisha mey ee lasoo gebagabeynayo doorashada iyo codaynta doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi puntland xiliga isku socodka la joojinayo ayaa ku beegan afar iyo labaatanka may laba kun saddex iy labaatanka saacaddu marka ay tahay lixda b m ilaa iyo lix iyo labaatanka may laba kun saddex iyo labaatanka saacaddu marka ay tahay lixda a m ayaa lagu yidhi mar kale warka ka soo baxay afhayeenka booliska dowlad goboleedkaasi puntland sidoo kale waxau intaasi kusii daray in amarkani uu ku saabsanaan doono guud ahaan gaadiidka haddii ay yihiin kuwa dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay intaba sida lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dowlad goboleedkaasi puntland ugu dambayntiina waxauu fariin u diray reer puntland ouna ka codsaday in qof walba oo caawaan u baahan uu la xidhiida booliska inta uu bandoogaasi socdo sida lagu yidhi warbixinta kasoo baxday dowlad goboleedkaasi puntland gaar ahaan afhayeenka ciidanka booliska ee maamulkaasi puntland qof walba oo reer puntland a oo u baahan caawimaad wuxu la xidhiiri karaa ciidanka booliska gaar ahaan lambarka gaaban ee sagaal boqol sagaal iyo sagaashan ayaa mar kale lagu yidhi hadalka kasoo baxay afhayeenka booliska dowlad goboleedkaasi puntland hadalkan ayaa kusoo aadaya ayadoo haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golayaasha deegaanka ay ka socoto guud ahaan puntland taasi oo si weyn ugu loolamayaan uurada siyaasada ee maamulkaasi oo uu ku jiro midka talada haya ee hogaanku u hayo madaxweynaha ee dowlad goboleedkaasi puntland saciid cabdulaahi deni oo isagu maalmadan ololo xoogan ku jiray kaasi oo gobolada maamulkaasi socdaal ku marhayay inta badan ah وحابا تاقيرو حوقن وكوهلاي هذا الكي كصوية لي رجل وزارة حمس عبد بره يسيدو كلا مدحوين حاسي شيغ محمود وكور ريجي قاسي او داد كرير بوتلان ايباه داد بدن او كسوهر جيدي هقان كامامل قاسي اي عبد الله الدني اي هادا كو تاقيرين هذا الاموغلي على ود اي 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 لاج على ان مامل كبوتلان قبيهان باو ماشا كبحو هادا با وعي كسوه بيرا حالا دا ايو اي دورشادا كا oo la filayo shan iyo labaatanka subaxnimada ee bisha may in ay, to, ahamba, kaasi, butlan, na, ay kaasi, ka bilaaban doonto gebi ahaanba dowlad goboleedkaasi puntland dadka reer puntlandna ay maalinkaasi bannaanka usoo bixi doonaan sidoo kalena ay dooran doonaan cidda hogaamin doonta deegaanada iyo sidoo kale gebi ahaanba maamulkaasi inkasta oo doorashada ee hadda ee maaragtay la daah furayo aysan ku jirin so doorashada madaxtinimada kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha haddana doorashada golayaasha deegaanka ayaa la aaminsan yahay in ay tahay tallaabo xagga horumarka loo qaaday iyo in awoodda dib loogu celiyay dadka shacabkaa saciid cabdulaahi deni oo dhaliilo xogan ay kor hoganaysa ayaa la aaminsan yahay hadduu doorashadan si qurux badan u qabto oo sidii loogu talagalay oo u qurux badan ay ku soo baxaan golayaasha deegaanka inuu ku heli doono sumcad wanaagsan oo ku saabsan inuu doorasho qof iyo codor ka qabto tan iyo burburkii dowladii soomaaliya wixii ka dambeeyey taasi oo dhiirigalo mudan haddaba inkasta oo ururada siyaasadda ee maamulkaasi ay si weyn oo lola xoogan ay ugu jiraan qaarkoodna ay isku dayeen inay sbaaro doorashadaas u dhigteen sida shakhsiyaal ayagu ee kooxda aranjan oo ahay siciid cabdulaahi deni ay mar xulufo ahaayeen balse laakiin hadda masaalixda siyaasadda aada modinay kala fogeeyeen ay isku dayeen haddana odayaasha dhaqanka oo mar kasta xaaladaha maamulkaasi marka ugu dambeysa noqda marjaca loo laabta ee xalka madambaysta gaara ayaa kulamo ay la yeesheen wax lagu qanciyey in doorashadaasi siday tahay ay u dhacdo oo aan la hor istaagin haddaba wixii ka soo biro umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee baraamiyadeenna halkan ayaana si toose mar kasta aada ugala socon doontaan xaaladda maamulkaasi puntland iyo welibana awaamiirta culus iyo bandowga lagu soo rogay iyo hadba halka ay ku dambayso doorashada la filayo shan iyo labaatanka may qaybaha dhexee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye haatanna dhankaas iyo magaalada muqdisho wasiirka wasaarada amniga gudaha xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed axmed sheekh cali doodisho oo ka qayb galay kulan lagu sheegay dadweyne oo su-aala lagu weydiinayey ayaa ka hadlay xaalada magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya wasiirkaoo wax laga weydiiyey arrimaha ee xidhnaanshaha wadooyinka ayaa sheegay in dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku howlan tahay in la qaado dhagaxaanta lagu jaray jiaaqaar sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahaasi uu hadda socdo islamarkaasna qayb-qayb loo furi doono wadooyinka xidhan si ay u isticmaalaan dadweynaha soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho marka la qaadhayo qayb-qayb ayaa loo qaadhaya waxaana la hubsan hayaa meeshan dhagaxyaanta lagu laga qaadhaya shaqadii dhagaxaasi hayay ma dhammaatay haddii ay dhammaatayna waa laga qaad hayaa wadadaasina way furnaan doontaa waana la furidoonayuu ku yidhi ada sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahan uu qaadan doono dhowr bilowd balse dadka soomaaliyeed ay heli doonaan xorriyad iyo abni sida uu ku sheegay warbixintiisa waxan rajaynaya dhowrtan bilood ee soo socotay in magaalada dhagaxyada laga qaadi doono xaaladda amniguna ay isbedeli doonto ayuu ku yidhi sidoo kale wasiirka amniga gudaha dhanka kale wasiirka amniga gudaha ee soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in amniga magaalada muqdisho uu haatan wanaagsan yahay islamarkaasna la fogeyn doono xayndaafka haatan yaalla gudaha magaalada si oola isooga en furo wadooyinka ee oo dhan ayuu ku yidhi sidoo kale hadalkiisa inac kale magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa isbuucii u dambeysay -si, waxaa laga dareemaayay degenaansho dhinaca amnigaa marka loo fiidiyo marxaladihi hore iyo welibana bilihii lasoo dhaafay siday xaalada magaaladu ahayd taasi oo khaatiyaan looga taagnaa kooxda ciyaal weerada la magacbaxday oo iyagu dhac baahsan magaalada kawaday iyo sidoo kale kooxa argagixisyada al-shabaab oo iyaguna weeraraiyo qaraxyo eeka geystay gudaha magaalada muqdisho waxaa kaloo dhan kala xusid mudan wasiirka amniga gudaha oo isagoo laftiisa dhaawacii iyo waxyeeladii soo gaadhay weli ay ka muuqato ayaa ahaa dadkii e, ku waxyeeloobay ee dhaawacu ka soo gaadhay hoteelkii ku dhexyeelay xayndaabka madaxtooyada soomaaliya

weerarahaasi sanadkii u dambeeyey ayay dhaceen balse laakiin isbuucii u dambeeyey ayaa wax laga soo warinayaa in xaaladda amnigu ay waxogow ay soo wanaagsanaanayso haddaba wixii ka soo bira umuraha si oo dhan iyo dhinaca kale arrinta ku saabsan in ciidanka soomaaliya ee qayb ahaan ee laga qaaday magaalada muqdisho oo lagu bedelay maleeshiyaadka isutoga imaaraadka carabta uu leeyahay kaasi oo dhowaanahan isagu wada ololo uu ciidan uu isagu leeya kaga samaysanay gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya oo si weyn loogu dhaliilsan yahay madaxweyne xa maxamudinkasuuna ee isaguba diidanayn oouu si toosa babliga uqirtay kaalinta iyo faragelinta dalka isutoga imaaraadka carabta uu kuleeyaa